agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in xil dhibaan qodax oo ka tirsan golaha wakiilada uu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye. Marti sharafta goobta fadhida guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, suldaanka guud ee Jamhuuriyadda, xildhibaanka, bahda dhaqanka, haweenka sharafta leh, dhalinyarada, qof walba magaca iyo mansabka uu kaga soo qayb galay baan xafladdan ku salaamayaa. Marka koowaad, waan hambalyeynayaa, waanan u bogaadinayaa dhalinyarta reer Soomaaliland ee caawa halkan hoolkan isugu timi, ee maamustay, sharaftay, runtii garatay inay u mahad celiso xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, kuna maamuusayso runtii muddadii la doortay, wanaaggii iyo waxqabadkii iyo runtii wixii uu ka sameeyey deegaanadii kala duwanaa guud ahaan dalka laga soo doortay. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku bogaadinayaa jasaaka Allahu baan leeyahay. Waa calaamad wanaagsan in qofka walaalkeena ee la doortay in lagu tahniideeyo ambaba lagu bogaadiyo ambaba la tuso in wixii wanaagsanaa ee loo doortay inuu dariiqii saxda ahaa ku toosan yahay. Runtii waa calaamad wanaagsan, waxay ku tusaysaa dadku inay ku tartamaan wanaag, inay ku tartamaan horumarka, inay ku tartamaan in bulshada wax loo qabto. Waa sunne iyo dariiq wanaagsan oo aad jeexdeen baan leeyahay. Dhalinyarta gacanta aad soo fidiseen ee xildhibaan Cabdinaasir u soo fidiseen, runtii waan idinka mahadcelinayaa. Fariin baad dirteen, fariinta waxa u dirteen qof kasta oo mas-uula oo reer Soomaaliland oo xil haya, xilku noocu doonaha ahaado. Fariinta aad dirteen waxaan jecelahay caawa inay Soomaaliland u dhan wada gaadhayso. Waxay ku gaadhaysaa mid madaxweyne magacaabo, waxay gaadhaysaa mid la doortay ay deegaanka soo doortaan. Magaca iyo mansabku doonaha ahaadee waxaad ka markhaati tacdeen, wanaagga aad ka markhaati tacdeen, Cabdinaasir uga markhaati kacdeen, annaguna haddaanu agaasimihii guud ahay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddaan afka xukuumaddaba ku hadno waan uga markhaati kacaya Cabdinaasir. Taas markhaatigaas alla waan runtii aniguna farowda. Intaa marka laga yimaado Cabdinaasir, waa nin dhalinyara siyaasadda ku soo dhex jiray isagoo yar runtii soo dhex galay xisbiyada mucaaradka, runtii ku soo dhex jiray muddo aasaasayaashii xisbiga wuxuu ahaa. Maantana runtii waa xisbiban qaran oo Soomaaliland runtii matala. Waan ku faraxsanahay runtii maanta Cabdinaasir ama xildhibaankii anigu deegaan ahaan aan soo doortay in ma oo maalintii aan meel walba u maraayay oo aan codka u weydiinayay oo aan runtii miyiga magaalada hortaagnaa in caawa la isku haysto sharaf bay aniga ay tahay iyo dadkii kale soo doortay. Waxay fariin u tahay berka marka wax la doorayo dadku daimaka siyaasaddii waxay noqotay dadku qaar baa business bay ka dhigteen. Bahashii ganacsi baa loo soo doontaa, dhaqaalaa loo soo doontaa, lacag baa loo soo doontaa. Bahashii kii xumaa een siyaasadda geyin iyo kii wanaagsanaa ayaa bahashii iskugu imanaya. Inaynu kii wanaagsanaa u markhaati furno, inu u marag furno oo aynu barbar istaagnaa, runtii waa calaamad wanaagsan. In Cabdinaasir oo kale dadkii soo xulay ee runtii ardaaga ka soo xulay ee u gartayna iyagana magac iyo maamuus bay runtii ay u tahay. Intaas ayaan Cabdinaasir ka leeyahay. Marka waxaynu leenahay kolay doorashaduna dhammaan mayso, doorasho madaxweyne inagu soo socota, qaar kaloo deegaano doorashooyin kale inagu soo socda. War fariinta aanu diraynaa waxa weeye, war dadka wanaagsan aynu dooranno, war Cabdinaasir oo kale aynu dooranno, war dadka lamidka ah aynu dooranno oo deegaanada iyo dadkii laga soo doortay wax ku celinaya. Yaynaan dooranin mid inoo soo shaqo tegaya, yaynaan dooranin mid magac inaga dhex raadinaya, yaynaan dooranin mid isaga laftigiisu aan u qalmin kursigu ku fadhiyo ee dad badan oo sharaf leh oo karaamo leh ay ka soo jeedaan, mid aan matali karin
ينان دورنا عيد متلي كرتا وما جا عكرو قادي كرتا وميل دير جارسين كرتا أيه دورنا ما دت كري سمال لنا فرين تاسر رتود رأي وقدام باي عبد الناصر أو هل كان أدي أدب لوجا ما فرين بك لدوان ولا ما ورتا عبد الناصر ده مركز سياسة لقته جو أو هل كان يكيني وأقرا كرتانا ولا بأهل موضوع مروح لبان كيجيو ده واحد وانا قال له بس هيك اي عط كيجي كم خسارة نه روتي واقف فايدة وتاسع واق تاسع يبتدي كده مرنا ده تحالف سياسي كليك بانو نهايو عبد الناصر إير ما هي يرتوجن هراء وتلو يبص ده يكون أبشر تاعي كلام يرتوجا بري هراء اللي يبص ده يو سوق السيلة ده كم تشرع عبد الناصر كوخ بوكع يا راي تانا تدوين هيا فريتا سامشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبكى الدهب بلاس ولوجو سمي هبكي وقع عشر سنة وحد هاد هل ميل كو ذي هيلي كرتا لما أنا ذي كذا الدهب شيل جروب هذا جو استعمال يا أبليكيشن كده بلاس وهذا جيد إيراد هذا لوجو سوكردي كوبيحي كو إيبس كو كايتسو دهب بلاس هبكي وقع عشر سنة إياد كم عملا كرتا لعقت هذا سكر جوله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121